السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my channel. دمان انتي تعاوني سواني دي السلامة يا ما انت وحويا ما لنتي عيدة كهوريسي مركز اللي تحولها هيا نتغينا اريا ان شاء الله بري وعيد هاي قليلين ايا نسوي بنينا ايدا وشو ناكسن كون انا واكوي ميجا ما اضي ما انت اريغو اهدي يا اهد ايو قالي ويا هاي لابا لابا بقل ايا لغو ايبن ايا نور ملي اهانا بقل ايو تصوان ايا هاي لكن ما دام عيدت هاي قالي ايا كده ايا سيلة دمان سأدي أد حول أو فربضنا يلا كيني كوي لا مي يقلقوا يبني يلا كيني مركا وحين نقول زينا ما أنت دم ريجنا من كوكو في غني وتشغلنا إن شاء الله هرنا صادو وركتان بقيبتني وقيبتي إن جيل لقو إبني يي وترك سان جيل سدو ودوبين يي إن أبارحن بوطن ككدا عضاي مركح ولا بدن كهودو
aada ayay u duuduubayn qaarbadmooda inay bakhtiyayaan hilib baxitaa malaha waa haragii iyo laftii oo isku dhegsan. ilaahay waxaan uga barayaa inuu ilaahay roob khayr qaba u shubo, waayo dadka reer miyigu normal ahaan noloshooda waxa ay dhaqdaan xoolaha ay ku nool yihiin, xoolihiina hadday ka bakhtiyaan dee nolosha way ku adkaanaysa. Markaa ilaahay waxaan uga barayaynaa inuu ilaahay roob wanaagsan oy ku barwaaqoobaan oy xoolahooda ku dhaqdaan inuu ilaahay u soo di'iyo. Alhamdulillah, the first one was sweeps and nay, inshallah, one more body. Let's off. عيد وناكسن دمانتين أصحاب يا أهل انتي تاوني سبا واند السلامة يا ما انتو حان كنتو كاني نسيلة دين شالي تشوغني اي حولها ايانو تشوغنا والكلين قريي وعيد سبا لغو شوي أدبي ونظافة بطن زي ما شاء الله في عيد وناكسن ايان دم كل يا عيد waxaa soo xoolaad arkaysaan waxaa laga soo saaray xeryihii habeenkii u hoydeen markii aanu salaadii ciidda soo dhammaynay ayaa waxaa lagu celinayaa saylada gudaheeda dabadeedna qofkii doonaya inuu iibsado ayaa iibsanayaa. halka aad arkaysaanna dadkii ayaa ku qalanaya marka waana loo fududeeyey alxamdulilah. berigii horeda inaad guriga u qaadato ayay ahaan jirta. alxamdulilah, labadii aday waanu soo iibsanay, waxaanu geysanay meesha lagu hayo, iminkana waanu kasoo kaxaysanay, waxaanu geynaynaa meeshiina loogu qalayay insha allah. alxamdulilah, waxaad u dhiibanaysaa qofkuu qala saylada horteeda ayaabana loogu qalay. waxaanu bixinay $25 oo labadii aday
inagu qashay markaa saas anaga noo fududayd waayo hadii kale waxay noqon lahayd inaan gurigii u qaadano dabadeetana wasakhda iyo dhiigga iyo waxaasna nadiifinay imika laakiin hilib beeri oo jarjaran ayaanu qaadanaynaa alxamdulilaah imikana waaniga beerkiibaan samaystay maalin wanaagsan maanta waxaanu kaxaynay ciyaalkii anidada uu ahaa oo maalintii labaad ciidda waxaanu geynaynaa insha allah meel ay kusoo ciyaaraan ay waqtigooda kusoo qaataan marka insha allah si fiican ila daawada hadu aragtaanba meeshani waxay leedahay qeyb banaanka ah iyo qeyb gudaha ah qeybtan banaanku waxay ku fiicantay de waa hawadii oo fresh hawo fresha baad qaadanaysaa laakiin qeybta guduhu waxa weeyaan waa aada bay u kululayd maadaama dusha ayay ka xidhan tahay marka aada iyo aada bay u kululayd ay huur u ahayd waxaan moodayay qaylada ciyaalkuna inay aada iyo aada siyaada ay u ahayd madaxaaba meesha igu xanuunay laakiin aham meshay waxa ugu muhiimsan inay ciyaalku iyagu ka helaan soo ciyaaraan i hope inaad maanta ka hesheen vloggan idiin soo sameeyey insha allah qaar badan oo ka fiican kan waan idiin soo dhigi doonaa laakiin intaydan ka bixin insha allah subscribe kay saara like and share